madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan ismaaciil sayre ee maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey shacabka reer somaliland intii u codeysay xisbiga kulmiye iyo weliba guud ahaan ummadda reer somaliland inta gudaha iyo dibaddaba ku dhaqan. waxaanu sidoo kale mahadnaq ballaadhan u diray guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadii mucaaradka ee la tartamayey, isagoona ugu hambaliyeyey sida ballaadhan ee doorashadu dalka guud ahaanta ugu qabsoontay iyo tartankii adkaa ee soo dhex maray iyo siday ugu mahadnaq guusha una haneeyeen. cabdiraxmaan ismaaciil saylici waa muuraha si ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, ilaahay baa mahadle. maanta waa bishu tahay 2012-kii bishkii 10-aad. waxaan runtii halkan maanta ka hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer soomaaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyeynaya sidii sharafta badnayd, wadanida lahayd, qiimaha lahayd, ay banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen, ee degenaanshaha lahayd runtii ay aan ku soo dhammaysanay, isla markaana ay ku codeeyeen 13-kii bishii 11-aad si sharaf leh oo horta isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. aad iyo aad baan runtii shacabka reer Soomaaliya ugu mahadnaqayaa. waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guuleystay maanta inay doorashada xor ah xalal qabtaan. waxaan kaloo runtii aad halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayay, oon maanta ilaahay mahadii ilaahay mahadda ilaahay ka sokow aynu maanta aanu hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarii haba noo soo jeedeen. runtii anu waxaan leeyahay jasaakum allah khayr. ciidankan aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. waxaan leeyahay maanta soomaaliland ma guuleysatay, qof gaari ma guuleysan. doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaa caalamka ka dhacay oo magacii soomaaliland kor u qaaday. wax badanna maanta soo dhoweyn doonta insha allah qadiyadeennii iyo maaratay himiladeennii aan ku taamaynay. waxaanu arkaa calaf iyo mar walba ciddii alla meesha keenayo calafka ku timaadaa. haddii ilaahay ka dhigay calafkiina aniga iyo walaalkay madaxweyne Muuse Bixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Soomaaliland majority nagu codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100-kiiba 100 maanta madaxweyne wada nahay, mas-uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland sidii maartay isku soo dhowaan lahayeen. Maxamed Tirike, Bulsho TV, Hargeysa.